maanta waxaan ka soo deganay daqiiqada ka hor dalka Djibouti oo aan u nimid inaan ka qayb galno shir. Shirkan waa shirkii 38-aad ee aan caadiga ahayn oo ay isugu imaan doonaan wadamada IGAD. Markaan leeyahay aan caadiga ahayn, macnaheedu waxa weeye shir aanan ku jirin jadwalka caadi ahaan. Shirkan heerka looga qayb galayo waa heer madaxweyne ee wadamada IGAD. Shirkan wuxuu yimid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay u qortay warqad ashkata ah guddoomiyaha ururka IGAD oo ah ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan. Shirkan waxaa looga hadli doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah xaaladda dalalka IGAD, qodobka labaad oo isagana ku saabsan cudurka COVID iyo wadamada IGAD sida ay uga tabaabushaysteen, qodobka saddexaad arrinta Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysa waa laga hadli doonaa, waxaana looga hadli doonaa inta lagu jiro qodobka koowaad. Waa mahadsantiin.